Wasiirka Deegaanka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dhirta iyo Daaqa Koonfur Galbeed Mudane Yuusuf Aadan Gurdaale iyo geeg magaalada Baydhabo Hakiri tababar laga baraday tayeynta walxasaaro ku dheefta xoolo kaasaytii oo socday muddo 7 maalmood ee iyo xanaaneynta guud ee xoolo. Mulibaha ku qayb galay tababarkan muddadii uu socday shaqaalaha wasaaradda iska jiran dhaqaatiirta kormeeryaalka xoolo iyo dadka ka shaqeeyeen suuqyaalka laga gado xoolo. Kawaanglay tahana saytiyo ka faa'iideysan casharadii biyaayeen dhaqaatiirka ka xil dheer dhiniga xoolo iyo walxasaarowsho. Tababarku waliba iska kaalday wasaaradda xanaanada xoolaha iyo hay'adda NRC. Walibana ahiray wasiirka deegaanka wasaaradda xanaanada xoolaha Koonfur Galbeed Mudane Yuusuf Aadan Gurdaale isugu waana kala dardaarami ha ku qaybgalayaalka kulankan waana ku booriyeyniyo casharadii iyo meelunka baradeen gadaal hanka nagan bulshada Sri Lanka Landeer ama lahansaara waxyaabo laga helo xoolo sidii sada subaga caano hilibka iyo dhoofinta iyo nabad qaban. Wasaaradda iyo waliba wada dadaal lagu hormariyo walxasaaro ka dheefta xoolo iyo daaweynta iyo caafimaad qabana. Shukriyadan warbaahinta Koonfur Galbeed Baydhabo.